taageerayaasha Urusiya sadeedka rajo ayaa hotel Istanbul iyo barxadiisa hore ku soo bandhigay cududooda taageero ka hor inta aanay soo gaarin goobta gudida diiwaangelinta Urusiya sadeedada dalka. Taageerayaasha Urusiya sadeedka rajo oo ruxayay boorar iyo calaamada astaanta u ah Urusiya sadeedka rajo ayaa soo buux dhaafiyay hotel Istanbul ee magaalada Caarigaabo. Gudoomiyaha Urusiya sadeedka rajo Cabdullaahi Dahab ayaa aad ugu mahadceliyay taageerayaasha faraha badan ee isugu soo baxay goobtan. Dhammaan taageerayaasha Urusiya sadeedka rajo guul, waxaan ka mahadcelinayaa sida sharafta leh ilgaha leh ee aad u soo ajiibteen codsigii ay madaxda rajo uu soo jeedisay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin labada todobaata saacad ka taagnaynay oo u taagnaydeen inaad muujistaan maanta mitaale. Waxaanu rajaynaynaa ilaahay ka waryama subxaana wa tacaala dalka oo dhan waa sidaas oo kale dadka sidaasaa loo taageersan yahay. Isbeddel khayr qaba Soomaaliland dhammaan uu ka yimaado oo dadku uu qaato, rajada shacabka uu qaato, oo isbeddelka uu qaato, oo nolosha wanaagsan qaato, oo qabyaal la'aanta qaato, oo horumarinta qaato. Ayaan ilaah ka baryaya subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baa mahadcelinaya, aad iyo aad baa daasheen, aad iyo aad gelin hore gelin hore. Cabdirazaq Xaaj Axmed, warbaahinta qaranka Soomaalila, Caarigaabo.